بسم الله والحمد لله وها عاود دبكك عي مجال هذا قال كايو وضد صدم كلو يقان هذا قال الأب هذا مال مغسنا أو شدال كتشري بعد دبكك عي إلى ما هذه سادة وأكو قول السنة دتك ودوينه شقي يلما دي لما ما هذا لنا وعن كلام ربعنا لما هذا اليوم صاحبك مايركا دقمة قال كايو لنا بطلان oo noo keenay baabuurkii dabdamiska ahaa oo aan arintii ku soo afjirnay Ilaahay ba mahadis kale ilaa hadda wax dhimasho ma jirto laakiin hanti far badan baa ku baabaday inta Allah nooga sinto ku soo dhowgdoobay bismillaah alxamdulillaah waa maadsan yahay maayirka degmada Gaalkacyo ee Galmudug halkaan hadda aanu joognaa waa jidka 30ka waxa ka kacay dab xoog leh dabkaasi hanti badan buu naafeeyay Ilaahay ba mahadle inaan dad wax ku noqon annagu waxaanu ka soo gurmanay dhanka shishe hadda markan taqriiban waa 12kii waxa halkan wada jooga dadka magaalada Gaalkacyood oo dhan oo dabka sida u damin lahayn isugu soo gurmaday qof biya keena qof ciid keena iyo qof xoogiisa ku tabaruca alxamdulillaah hadda Ilaahay dabki waa naga saqiray waa daminay waa ku guuleysanay laakiin khatarta magaaladu sidaas ay waxay u tahay hal naf oo haddii dhinac wax ka gaaraan dhinaca kale uusan fayoobaanayn dabka haddaan Ilaahay caawi caymin Gaalkacyo dhan waa basin lahaa ciladaha jirana waxaa ka mid ah hadda dabkaana wuxuu ka kacay meel jid looga soo gurman kara laakiin magaaladu siyaalaha ay u taallaa waa siyaalo fool xun oo haddii meelaha qaarkood wax ka dhacaan aan naf iyo maal midna caymanayn waxaan leenahay dadka loo dhaga nuglaado dowladda hoose shaqooyinka ay waddo oo ay ku caymineysa magaalada iyo quruuxdeeda iyo jidadkeeda si haddii musiiba dhacdo wax looga qabto aad bay anugu mahadcelinayaa dadka reer Gaalkacyood oo Galmudug iyo Puntlandba sida naftuhurka iyo walaalaha ay isugu soo gurmadeen dhibaatadana u wadaageen waxaan kaloo caddaynaynaa hadda halka ka muuqda inaan Gaalkacyo kala qaybsanayn laba magaalo iyo laba maamul midna inaysan ahayn dad hal naf ah yihiin aad baad ugu mahadcelinayaa intii gurmadkaa geystay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.